ciidamada garaxadis oo doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan Hargeysa ay ku weeraraan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay markale ciidanka Soomaaliland halkaas ay u dirtay si ay ula dagaalamaan ciidanka gacan libaax boorteeda ku jira xogii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo wili la dareemayo iyo Muuse oo diiday in wax wada hadal iwaanwaan ah uu qaato hadii ay tahay markii ugu horeysay oo madasha online aad ka daawanayso muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajaynayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan in xilligan xiisad xoogan ay ka taagan tahay aagga buurta gacan libaax isku dar ilaa iyo darimara isla markaana ciidamada jabhada gacan libaax ee garxajis ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan iyaga oo yiri haddii Muuse mar kale halkan uu ku soo daablo ciidan waxaan tusi doonaa ciidamadaasna inaan layno hubkoodana aan ka qaadano haddaba waxay fariin u soo direen Muuse Biixi oo ay ka dalbadeen ciidamadiisa inuu halkaasi ka ilaashado hase ahaatee waxaa muuqanaysa in ciidamada jabhada garxajis ay helayaan taageero isugu jirta hub ciidan iyo dhaqaale aad u tiro badan waxaana ku taageeraya dadkooda maadaama in ka badan 4 gobol ay degan yihiin iyadoo ay muuqanayso in xaaladda ay ku sii xumaanayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi warar soo gaaraya warbaahinta madasha online oo dad ugu kalsoon yahay ay nala wadaageen waxay madasha online u sheegeen in aad iyo aad xaaladdu ay u kacsan tahay isla markaana ciidamada garxajis ay isku diyaarinayaan in weerar dhowr jiha ay ku qaadaan magaalada Hargeysa iyagoo tilmaamay in cagta ay marin doonaan haddii ciidan kale loo adeegsado oo la isku dayo in buurtaasi awood looga saaro haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa dhinaca Muuse Biixi Cabdi wararka madasha online ay helayso waxa ay u sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gabi ahaanba ka hor yimid in haba yaraatee wax wada hadal ah uu la galo jabhada garxajis isaga oo yiri marka hore hubka dhigaan kadibna aan ka wada hadalno sida xaalka uu yahay iyo sida wax lagu dhameyn karo tani oo ka hor imaanaysa hadalkii ka soo yeeray odayaasha dhaqan ee Muuse Biixi Cabdi oo dalbanayay in cadawga Soomaaliland uusan ku farxin xaaladan lana joojiyo oo nabadda iyaga ay hormuud u noqonayaan wixii ka dhacay gooja cadde wax la mid ahna aysan xamili karin haddaba marka aad eegto waxaa kuu soo baxaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hannaanka haatan uu u fikirayo ay la mid noqon karto hannaankii uu ku galay dagaalka magaalada Laascaanood oo 9 bilood sii maraya iyadoona la fahamsan yahay in jabhada garxajis halka ay saldhigteen ee buurta gacan libaax ay adag tahay ciidan militari ah inay ugu tagaan halkaasna kula dagaalamaan iyadoo loo soo jeediyay Muuse Biixi Cabdi in uu ka fiirsado xaaladan oo ay kaga qaraar tahay tii ka dhacday gooja cadde warar madasha online soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan ay ka goosteen ciidamadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u diray in ay kula dagaalamaan buurta gacan libaax iyo agagaarkeeda ciidamada jabhada garxajis taasi oo dadka intooda badan ay la yaabeen ciidamadan oo aad u tiro badan saraakiilna ay ku jiraan ayaa muuqaal iska soo duubay iyaga oo sheegay in ay ku biireen jabhada gacan libaax oo ay ku tilmaameen kuwa xaq u dir ah oo madaxweyne Muuse Biixi dhagartiisa ka soo horjeeda iyaga oo sidoo kale si toosa u sheegay in aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin ku biiritaanka jabhadan isla markaana ay ugu baaqayaan ciidamada kale ee hoos jooga Muuse Biixi Cabdi inay isaga soo tagaan oo ay ku soo biiraan jabhada garxajis haddaba marka aad fiiriso xaaladdan ayaa waxay uga sii dari kartaa xaaladda uu iminka wajahayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ciidamadii iyo saraakiishii ka soo goostay ciidamada Soomaaliland kuwooda RRU-da ee loo diray inay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada garxajis oo ka hadlay sababta keentay in ay ka goostaan ciidamada Soomaaliland iyo tallaabada xigta ee ay qaadayaan fariinta ay si toos ah ugu dirayaan saaxiibadoodii ay uga soo tageen xeryaha iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliland iyo waxa la gudboon xilligan guud ahaanba iyaga
وحلينا المشا وصلنا صوب وصلنا كلنا صوب وصلنا هاي إلى كسبان لين صوب وصلي إلى كل واحد شو بترك هرة تعدي هي كشونة وحلينا هاي إلى كل واحد كتيرة هاي سكس صوب وصلنا هاي سكس دي ما جهلا هاي سكس دي ما الله هاي سكس دي ما تلا اللين تلا ما كل اللين هدوم دقيقة لما ينن ما كنا نسوي عنها زيد هبل دقيقة لما ي إما كوا حلينا لو زيد هبل كتيرو وصباح كلي نيو ولبني كسيو حيو كيو لي حتى السلام عليكم ورحمة الله wararka madasha online ay ka helayso isku dar iyo waliba daray mara ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada garxajis ay isku diyaarinayaan dagaal toos ah inay la soo aadaan dhinaca madaxtooyada Soomaaliland iyadoo goobaha iyo gobolada ay degan yihiin dadka garxajis ay sheegeen inay go'doomin doonaan ciidamada Soomaaliland oo ay kor istaagi doonaan in halkan ay weeraro ku soo qaadaan taasi oo xaaladda uga sii dari karta iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu ka madax adeegayo in uu qaato heshiis nabadeed oo macquul ka dhigi kara in dadkan wada hadal la furo inkastoo ay yiraahdeen wax garadka beelaha garxajis inaysan doonayn wax wada hadal ah oo Muuse Biixi luqadda uu yaqaano oo kaliya ay tahay xabad isla markaana wadadii ay mareen reer SSC ay marayaan iyaguna boqol sanana haddii ay ku qaadato ay iska dul qaadayaan culayska uu ku hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasiyiinta kasoo jeeda garxajis ayaa waxa ay si midaysan ugu sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu ka fiirsado dagaalka uu la doonayo gacan libaax isla markaana wixii halkaasi ka dhacay mas'uuliyadda isaga uu qaadan doono iyaga oo tilmaamay Muuse Biixi Cabdi marka koow in ka joog uu aad uga madax adeego marka dhiig uu doonayo inuu daadiyo marka dhiiga uu daadiyana uu dadka weydiisto in laga xaliyo arintaasi si la mid ah dhiiga uu ku daadiyay laas aanood oo wili qoyan isla markaana dhiig kale uu ooman yahay isla markaana siyaasiyiinta qaar ayaa madasha online waxay u sheegeen sababta ujeedada uu uga leeyahay Muuse Biixi Cabdi dagaalka gacan libaax uu la doonayo ay tahay in uu dadka ku mashquuliyo dagaaladan isla markaana uu sii seeto dheereysto muddo xilalkiisa oo haatan gabagaba ah wax doorashahana uusan qaban mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda garxajis ayaa yiri Muuse Biixi Cabdi waanu ognahay ujeedada dagaalkan uu ka leeyahay garxajis naceeb oo kaliya ma aha ee waxa ay ka tahay mashquuli shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliland dagaallo ayaan ku jiraa ku dheh kadibna waxaad arkaysaa in uu sidaasi ugu fikirayo in muddo xileedkiisa uu dheereysto madasha online ayaa dhowr jeer oo hore kusoo gudbisay warbixin ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu aad u jecel yahay kursiga uu ku fadhiyo sidaa daraaddeedna uusan doonayn inuu meelna uga kaco taa beddelkeedana uu mashquul badan ku furo dadka deegaanka si ay u gaaraan heer ay yiraahdaan Muuse Biixi yow meeshaada iska fadhi ee dagaalka uu nagadami muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan muuqaalkan madasha online ayaad ka daawanayseen kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno aniga iyo adiga oo nabad iyo caafimaad qabna sidaa iyo nabadgelyo.